بسم الله الرحمن الرحيم maanta ay taariikhdu tahay 18ka bisha July 2019 oo ay maalin khamiis ah tahay waxa qabsoomay shirki golaha wasiirada ee dawladda Puntland oo shir gudoomiyay madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Deni kuna weheliyay madaxweyne ku xigeen Axmed Cilmi Ismaan Karaash waxaa looga hadlay todobaadkan arrimo dhowr ah golaha wuxuu warbixin ka dhageystay gudi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha waxay gudigu uga warrameen golaha kulamadii ay yeesheen iyo arrimaha ay u garteen muhiimad gaar ah in la siiyo sida midaynta habka cashuuraha Puntland iyo suuqgeynta xoolaha Puntland iyo arrimo dhowr ah wasaaradda ganacsiga ayaa golaha warbixin ka siisay barnaamijka halabuurka ganacsiga iyo tayeynta shaqaalaha oo ah qorshe lagu tayeynayo ganacsiga iyo halabuurka laguna sameynayo dhalinyarada fursado maalgashi ama maalgelin wasaaraddu waxay sheegtay in barnaamijkan qayb ka qaadanayaan shirkadaha ganacsigu uu meel wanaagsan hawshiisu marayso waana fursad loo abuurayo dhalinyarada reer Puntland inay helaan maalgelin si ay dhalinyarada aan shaqada haysan ay fursado shaqo u helaan gudiga diyaarinaysa shirka maalgashiga ee Puntland oo dhici doona 15ka ilaa 17ka bisha 9aad 2019 waxa ayana ka warbixiyeen qorshayaasha socda iyo shirkaasi iyo sida la isugu diyaarinayo iyo meesha ay wax marayaan madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Deni ayaa faray golaha iyo gudiga kale ee ka shaqeynaya arrimaha maalgashiga shirkaasi in dadka maalgashiga u imanaya Puntland ama kaba qaybgalaya shirkaasi maalgashiga in loo fududeeyo fiisaha ama dalku galka oo lagu diyaariyo garoomada diyaaradaha ee Puntland waxaa golaha loo qeybiyay xeerka isgaarsiinta Puntland oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta iyo dalxiiska ee dawladda Puntland xeerkaasi oo golaha mudanayaashu ay soo akhrisan doonaan kadibna waxaa ansixintiisa looga doodi doonaa kulamada kale ee golaha wasiiradu ay yeelan doonaan madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Deni ayaa golaha faray in laga shaqeeyo joojinta dhulka daaqsimeedka la deegaameysanayo waxaana jira guddi arrimahaasi loo magacaabay oo ka shaqeynaya xakamaynta dhulka daaqsimeedka la deegaameysanayo guddidaasi waxaa ka mid ah wasaaradaha arrimaha gudaha wasaaradda amniga wasaaradda cadaaladda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda deegaanka ugu dambeyntii waxaa golaha warbixin ka dhageystay guddiga diyaarinaya munaasabadda 1 August oo iyaguna waxay warbixin godaha ka siiyeen meesha ay marayso diyaar galowgii ugu dambeeyay ee lagu jiro xuska 1 August oo aynu u dabaaldegi doono sanad guuradii 2020-aad ee ka soo wareegtay markii Puntland la aasaasay waa 2020 sano oo nabad iyo horumar ah aad iyo aad u mahadsantahay.